adduunkan waxaa ku taalay tuulo yar oo ku taalay meel deegaan ah. habeenku saacaddu markay ahayd 11kii habeennimo mugdi zaa'id ah ayaa qarinay wadooyinka cidlooyinka ahaa. dhawaaqa xawayaanada ayaa habeenkii la maqlaayay. meeshana aamusnaan cabsi ayaa ka jirtay. yarkan wuxuu daaqadooda oo qadiimi ahayd ka eegayay bannaanka. gurigaas wuxuu ahaa mid awoowayaashid ka soo haray. darbiyaduna waxay ahaayeen kuwa saa'id duug u ah. hortiisa waxaa ku yaalay geed weyn oo qudhaca. laamihiisa dabaysha ayaa si cabsi la u ruxaayay. kaakaa saahib maxaad weli biyaha ugu shubtay habeenkii geedkan? habeen barkii ayuu ariyan weydiiyey adeerkii duqoobay. duqii ayaa si aamusnaana geedka u eegay. kadibna cod hoose ayuu ku yidhi, wiilkaygiiow haraadka qaar biyo ma dejiyaan, waxaa dejin kara keliya cabsida. wuxuuna ku dhahay geedkan ha u dhowaanin, halkaas isaga ayaa jooga. aryan ayaa yidhi, adeer ma waxaad ka hadlaysaa muunja? aryan isagoo qoslaya ayuu adeerka ku yidhi, waa qarnigii 21aad, ruux iyo jinni iyo wax sheekooyin cabsi ah hadda ma jiraan. kaakaa saahib wejigiisu waa isbedelay. wuxuu dhahay, muunja ma aha ruux caadi ah, waa qof degan. xafladiisa arooska ayaa loo samaynayay, laakiin guurkiisa ma uusan dhicin. wuxuu dhintay isagoo aroos doonaya. ilaa maanta wuxuu raadinayaa gabadhuu guursado. dabayl qawayaa si lama filaan ah u dhex martay guriga. habeenkii xigay saaxiibada aryan ayaa ku dhiirigeliyey inuu geedka u tago. qof walba waa uga digayay, balse aryan wuxuu rabay inuu geesinimadiisa muujiyo. isagoo toosh gacanta ku haysta ayuu dhankii geedka u dhaqaaqay. aryan ha aadin ayay saaxiibada isku qaylinayeen. waxay dhahayeen waayeeladu waxay leeyihiin haddii muunja uu ku arko garabkaaga ayuu fuuli doonaa, weligiisna kaama degaayo. aryan isagoo qoslaya ayuu yidhi, aan aragna waxa uu muunja iga qaadi doono. war maa ka joogtid hee. markii uu geedka u hawadii si kadis ayay u qabowday. udgoonkii habeenku wuxuu isku bedelay ur ubax qurmay iyo dambas duug ah. kadib qosol yar oo aan bini'aadam u ekayn ayaa ka soo yeedhay laamaha geedka. wuu yimid, ugu dambayn wuu yimid. aryan jirkiisa ayaa gariiray. tooshkii markuu kor ku ifiyey wiil yar oo fadhiya laan weyn dushiisa. bishiimihiisa waxaa ka muuqday dhoolla caddayn aan caadi ahayn. isla markiiba wuxuu ka soo booday geedka. lugihiisa dhulka si caadi ah maysan u taabanin. may bari doontaa walaasha ayuu cod qalafsan ku yidhi, waxaan rabaa aroos, waxaan rabaa inaan meher galo oon qof arooso. aryan isagoo cabsi darteed la shigshigaya ayuu yidhi, ma dhabbaa inaad jirto? ruuxii ayaa qosol cabsile ugu jawaabay, waxaan ahay gaajo aan weligeed dhimanin, waxaan ahay abaar aan dhammaanaynin. markaas codkiisu wuxuu isku bedelay qaylo reer aakhiraad ka soo baxaysa. aryan cabsi darteed ayuu dib soo jeesaday. wuxuuna naftiisa ula cararay guriga. intuu ordaayay wuxuu dareemay sidii gacan aan muuqan oo cunaha qabanaysa. markuu gudaha galay ayuu albaabkii si xoog loogu xiray. kaakaa saahib ayaa si argagax la u yidhi, maxaa dhacay? maxaa wejigaaga caddaan ka dhigay? aryan isagoo neefta ku dhigan tahay ayuu yidhi, wuxuu i weydiistay saay. daqiiqadaas saqafka guriga waxaa ka bilowday jug culus, qab camal. waxay u ekaayeen lama yaroo saqafka dhagaxaan ku garaacaya. kadibna qaylo gabar ayaa guriga ka soo yeertay. aryan ibadbaadi, qof ayaa jiidanaya. mugdiga dhexdiisa waxaa laga arkayay iyadoo la jiidanayo. dhinaceeda waxaa taagnaa muunja. wuxuu gacanta ku haystay saay, isagoo dhankii geedka u sii jiidaya. indhihiisa waxaa ka baxayay iftiin guduudan. caawa arooskayga ayaa dhacaya ayuu ku qaylinayay. caawa muunja wuxuu noqonayaa boqor. kaakaa saahib markiiba wuxuu ka soo bixiyey sanduuq duug ah, dambas sixiran. isagoo wax daran akhrinaya ayuu muunja dambaskii ku tuuray. markii dambasku taabtay, muunja wuxuu sameeyey qaylo gilgishay hawada. qayladaas waxay u ekayd murugo kumanaan sano jirtay. jirkiisii wuxuu isku bedelay qiiq madow. laakiin intuusan baabi'in wuxuu si toosa u eegaya aryan. waan soo laaban doonaa ilaa raadkay uu ka dhammaanayo. nin gurigan ka dhashay hurdo nabad leh ma heli doono. argagixii laga qabay muunja ma aysan dhammaanin. subaxdii xigtay aryan waxaa qabatay qandho daran, laakiin jirkiisa ma kululayn. wuxuu ahaa qabow sida baraf. isaguse wuxuu dareemayay dab gudaha ka gubaya. kaakaa saahib markuu bustaha ka qaaday wuu naxay. laabta aryan waxaa ka soo muuqatay xaraf casaan ah oo gubanaya sida bir kulul oo la gubay oo la kor dhigay. aryan indhihiisa cirka ayay eegayeen. wuxuuna si tartiiba u lahaa, wuu gaajaysan yahay, cunto ma rabo, qofuu cuno ayuu rabaa. kaakaa saahib cabsi ayuu la gariiray. muunja wuxuu aryan ka dhigtay qofku ku shaqaysan lahaa. haddii qoraxdu dhacdo ka hor aanan joojin, jirkiisa si buuxda ayuu qabsan doonaa. markaas waxaa loo yeeray nin ruuxyada xira oo la oran jiray dalmiir. markuu yimid guriga oo dhan wuxuu ku wareejiyey inin jaallo ah. kadib wuxuu si hoose u yidhi, muunjan kani aad buu duug u yahay. xididadiisu kuma xidhna geedkan oo keliya, wuxuu ku xiran yahay dembi qoyskan ay horay u galeen. kaakaa saahib indhihiisa ilma ayaa ka soo daadatay. muunja wuxuu ahaa walaalka iga yar ayuu dhahay isagoo oynaya. sheekadan aan isla aragno. roob yar ayaa daayay. cirka oo dhanina wuxuu u ekaa mid mugdi iyo cabsi ah. yarkan wuxuu ka soo laabanayay meeluu wax ka soo baranayay, balse qalbigiisa maalintaas waxaa ku jirtay culays aan caadi ahayn. tallaabo kasta oo uu qaado wuxuu dareemayay sidii qof la daba socdo. wuxuu zaa'id u dareemayay cabsi aad u daran. saaxiibtiis ayaa dhinaciisa socotay, waxayna si kaftanna u tiri, maxaa kugu dhacay maanta saanuu? wejigaaga wuxuu egyahay qof ruux shar la arkay. saanuu isagoo yaaban ayuu qoslay. wuxuu yidhi, waxba ma jiraan meera, laakiin tan iyo subaxdii aan soo baxay qalbigayga waxaan fiicnayn ayaan ka dareemayaa. meera ayaa isku dayday inay dejiso. waxay ku dhahday, waxaa laga yaabaa inay tahay hurdayari. guriga tag oo seexo dhowr saacadood. fiidkii ayaan kuu keenayaa waraaqadahaaga. wax yar kadib meera jidkeedii ayaa la soo gaaray.
waa ayna leexatay. Sanuuna kaligiis ayuu gurigii u sii socday. Markii uu albaabka furay, codka hooyadiis ayaa ka soo yeeray jikada. Wiilkaygiiyow, gacmaha dhaqdhaqo oo cuntada cun ayay dhahday. Wuxuu dhahay, laakiin maya hooyo, maanta caafimaadkaygu ma fiicna. Wuxuuna dhahay, wax yar ayaan seexanayaa. Hooyadii iyadoo walwalsan ayay aamustay, waxayna dhahday, aabbaha weli ma imaanin, ayada xaaladeedu weli ma fiicna. Sanuu qolkiisa ayuu galay, nalalkii oo dhan ayuu damiyey, wuxuuna isku tuuray sariirta daal badan awgeed. Ilbiriqsiyo gudahood ayuu hurdo dheer galay, laakiin hurdadaasi ma ahayn hurdo caadi ah. wax yar kadib wuxuu dareemay gacan qabow oo madaxiisa si tartiib ah u salaaxaysa. jirkiisa oo dhan dhidid qabow ayaa ka soo baxayay, balse ma awoodin. gacmihiisa iyo lugihiisa waxay u ekaayeen kuwa sariirta lagu dhajiyey sida koolada camal. kadib cod dumar oo hooseeya ayaa dhegtiisa ku soo dhacay. Saanuu, kac wiilkaygiiyow. codkaas wuxuu ahaa mid uu si fiican u yaqaanay. cabsi darteed ayuu si tartiib ah gadaal ugu jeedsaday. markaas ayuu argagax la gariiray. sariirta dhinaceeda waxaa fadhiday ayaydiis, taasoo la dhahay way xanuunsanayd, laakiin muuqaalkii ay lahayd ma uusan ahayn kii uu ku yaqaanay. wejigeedu wuxuu ahaa cirro mayd u eg, bishimaheedana madow ayay noqdeen. indhaheeda si aan caadi ahayn ayay ugu dhacayeen gudaha madaxa. ayeeyo, sidee halkan ku timid ayuu yidhi. ayadii wax jawaaba ma aysan bixinin, waxay si aamuslaan leh u fiirinaysa isaga. kadib indhaheedu si tartiib ayay caddaan u wada noqdeen. Saanuu neeftii ayaa ku dhegtay. qolka gudihiisa waxaa ka dhacaysay qabow aan dabiici ahayn. dabayshu waxay u yeeraysay sidii qof oynaya, waa warey camal. markii uu qaylin rabay, waxaa si lama filaana u soo dhacday qaylo kale. saanuu kac. isla markiiba hurdadii ayuu ka soo booday. wuxuu ogaaday in qolka uu madhan yahay. hooyadiis ayaa jikada ka qaylinaysay. wuxuu isagoo gariiraya u soo orday bannaanka. wuxuu dhahay, hooyo maxaa kugu dhacay? hooyadii wejigeeda wuxuu ahaa mid cabsi darteed noqday mid argagax leh. waxay dhahday, waxaan dhaqayay weelka, kadib waxaan dareemay qof gadaashayda istaagay. waxaan mooday inaad adiga tahay. waan kula hadlay, laakiin cid ii jawaabtay ma aysan jirin. Saanuu wadnihiisa si xoog leh ayuu u garaacmayay. hooyadii ayaa tiri, markaas waxaan maqlayay tallaabooyin ku sii socda qolka aabbaha. waxaan mooday inaad wax raadinayso, laakiin daqiiqado kadib waxaan maqlay wax jajabaya. iyadoo gariiraysa ayay sii wadatay hadalka. markii aan gudaha u orday, cidna ma aysan joogin, laakiin sawirkii aabbaha iyo ayayada ayaa dhulka ku dhacay oo jajabay. Saanuu indhihiisa cabsi daran ayaa ka soo muuqatay. hooyadii suman ayaa farta ku fiiqday jikada. kadib markaan dib u soo noqday, waxaan arkay weelashii oo dhan oo dhulka ku daadsan sidii qof xanaaqsan oo turtuuray camal. guriga oo dhan wuxuu noqday aamusnaan cabsi ah. xitaa neeftooda waa ay maqlayeen cabsi darteed. waxay bilaabeen inay qolka hubiyaan, iyagoo ka baqaya in qof uu guriga ku dhuumanayo. laakiin taleefin guriga ayaa si lama filaan u soo dhacay. dhawaaqaas ayaa qalbiyadooda cabsi geliyey. Saanuu si gariir leh ayuu taleefonkii u qabtay. wuxuu dhahay, aabba ayaa soo wacaya. hooyadiis ayaa si degdeg uga qaaday. halow, maxaa dhacay ayuu dhahay aabbihii. hooyadii iyadoo cabsanaysa ayay tiri, dhaqso guriga imow. wuxuu ku dhahay, waan imaanayaa. markii ay taleefonka dhigtay, Saanuu isagoo cabsi la gariiraya ayuu weydiiyey, hooyo maxaa dhacay? suman indheheeda ilma ayaa ka soo qubatay. waxay dhahday ayayada, mar labaad wadna xanuun ayaa ku dhacay. laakiin Saanuu qalbigiisa hal su'aal ayaa ka dhex guuxaysay. haddii ayaydiis cisbitaalka ku jirtay, yuu ahaa qofkii sariirta dhinaceeda ila fadhiyey. isagoo cabsanaya ayuu sidaas dhahay. sheekaduna halkaas ayay ku dhammaatay. berri ayaan soo dhigayaa sheeko aan innaba caadi ahayn. idinku sabskaraybta ii saara, muuqaalkana leeg saara.